runtii caawa siday sheegeen madaxweynayaalkii ugu horreeyey waa habeen taariikhi ah oo mudan in la shasheego mar kasta. Sidaas ay tahay, waxaan idhaahnaa annaga riyooyinka wareereey kooyey kulan adalaas kulankana kayra kaleh xisaabta ku darsada barta isu imaaday. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaana. Haddii la isu yimaadana ibaatinkaas qayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu imaadani inta la isugu yimi qaybkii ay dhashay yanxaa ugu fadhinaa. Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa aan shirkii intaan ku qabannay dacwadii aanu gudbinay codsigi inay nagala soo qayb galaan ay nagala soo qayb galeen ay jiibeen in uu ku dhammaado si midnimo ah, wada shaqayn ah, walaalnimo ah, Soomaalinimo leh, is-tanaasul leh. Saa ogtihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed. Ugu yaraan cimiladii ay isbedeshay oo hadda ay dayr tahay ay fatahaada socdaan mooyaal fatahayaan oo shacab Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan, marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray ee Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo loola bixi karaa oo loola gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado, dalka iyo dadkana loo tuuro si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah, islaanimo ah la isu raaco. Madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo. Siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, doorasho ha noqoto, horumarinta umada ha noqoto, Soomaaliya maanta waxay rabtaa midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu sabir iyo isu samray u baahan tahay. Haddii marka intaas la sameeyo daruufahan hor yaalla oo dhan waa laga gudbaaya. Talada Soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay inay meesha ay maanta joogto kasii gudbiyaan. Waxaan ognaa go-aanka fiican iyo fikirkan aan sameynay oo soo baxay shirka intaanada hadda inta joogtay oo noocyada kalmuro lahayn iyo inta naga dambayso nala qaadan doonto inta dhimana inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahmin. Saa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed baqrintaa iska badan, horey baan u sheegay shakigaa iska badan, uwal isturmaan, laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah ilaahay nooma keena aysan dhici doonin. Sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go-aanka siyaasiga ah oo ay qaateen oo ah in dadka Soomaaliyeed la isku wado oo annagana aan kow ka nahay ay ku dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan intu fadhino. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay qurbuusumareebin galmudug ku hartay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan. Maantay hartay waa maqlaysan Saciid. Saciid suu sheegayay si fiican baa u fahamtay. Maanta wada shaqeyn fiican baa jirto dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, iyo waxaan rabnaa dowladda xildhibaanada iyo madaxdooda guddoomkooda iyo guddoomka labada gore iyo cid kasta oo siyaasi aho Soomaaliyeed oo madax ah ayadan inaan fikirkaas wada qaadano wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladan hadda lagu jiro looga gudbilaha.
sida uu sheegay saciid waa runtiis aniga naftirkeyga dhowr jeer baa xildhibaan soo noqday ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda soomaaliya marxalado kala duwan xildhibaan wasiir intaba waa soo ahay markuu waqtiga dhammaaday warwalka ugu badan oo dhammaanaya waxaa waaye maxaa la noqon doonaa xilkan ilaahay baa bixiyo wax la noqonayo male adinkaa dalka madax u ah xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah adinkaan idin naqaanaa adinkaa shaqo fiican soo qabtay waan idin kala shaqayn doonaa miisan warwal jini darajada ilaahay baa bixiyo annagana dalkii saaxiibadiina ahaa oo kuliyigiina ahaa oo ila soo shaqaynaya aniga hal sanaa xildhibaannimadii wasiirnimo mooda xildhibaanimo wasiir baan ahaa waa dareemi karaa marka dadka soomaaliyeed oo dhan inaan siyaasi laga wada dhigi karin ninka maanta xildhibaankiisa oo wasiirka iska bax ma sahlan maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo siyaasaddii uu rabay uu ku jiray madaxweynaha soomaaliya hore u sheegay oo wuxuu yiri dhibaatadan haysata siyaasiyiintii soomaaliya oo badatay wey kun wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo wasiir kale wasiir sii rabo marka waxaan rajaynaynaa insha allahu isfahamkan fiican iyo go-aankan midnimada leh oo galmudug ka soo baxay inuu noqdo mid soomaaliya oo dhan ay isku baxdo oo laysla wada qaato midka dambe shirka dambena uu noqdo kii lagu gabagabayn lahaa oo dadka dhanna ay ku midoobi lahayn insha allahu waxaan rabaa si goona inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya hogaaminta fiican iyo bisaylka iyo sida uu tanaasulka iyo iskuwadka ah iyo dulqaadka uu sameeyey madaxweynaha aada ugu mahadsan yahay sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer galmudug oo ayagana sidaasoo kale annaga berdiba 15 maalin wax aan dareennay ma jirto oo waxaan inta lagu sheegi karaan ahayn wax kaloo dareennay wax kaloo naga maqlaan jiray waxaan inta lagu sheegi karin bas aan dareennay ayadana waa laga soo tabaabusay samarka dabaqadka soo noqdo.